بسم الله الرحمن الرحيم كولانتي ونأكسن أو عن إدلاهان داد كان داوانا يوميل كاستو عدا جوكتان كونا سو دوادا ورك يونيفرسال ويدين كاقا إمانا يا استودي سكو يالا مقالة دا لندن آنيو غطر وايانا واندين سو جيدين ايا قوضا بادا وراركا اوغو دورونا وحاكمي دا وزيركا وسارة دا بوستا دا إزغارسين تا الصوماليا ايا كا قيب غلاشير لوغا هاد لجي سار اوغادين دا إزغارسين تا الصومالي دا تاتو سوق من قابيس بانجيغا هرومارين تا أفريكا ciidamada amaanka ee degmada wadajir ayaa howlgalo ay ka sameeyeen degmadaasi waxay ku soo qabteen in lagu eedeeyay inuu gaari ka soo dhacay degmada Yaqsheed wakiilka gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan u qaabilsan geeska Afrika oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa soo booqday xafiisyada wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa gaaray dalka Koonfur Afrika waxaanu sheegay in baasaboorka Soomaaliga ay qoysatay dawladda Koonfur Afrika lana bixin doono goor dhow madaxweena maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in maamulkiisu ay xoog saari doonaan waxbarashada ardayda Galmudug dhaqaatiir ajnabi ah ayaa magaalada Garowe waxay ka bilaabeen qaliimo kala duwan oo ay sameynayaan dadka bukaanka oo isay kala yimid deegaanada gudaha dalka Soomaaliya intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn haatan isagii oo fidsan wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Ibraahin Aadan ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay sare u qaadida isgaarsiinta Soomaaliya taasoo ay soo qaban qaabisay bangiga horumarinta Afrika waxaana lagu soo gabagabeeyay magaalada Nairobi Maxamed Xuseen ayaa warkan wuxuu ka soo diray Nairobi shirkan maanta soo gabagabeeyay ee shalay ka furmay magaalada Nairobi oo socday muddo 2 ciisho ah waa ay soo qaban qaabiyeen bangiga horumarinta Afrika oo kaashanay wasaaradda boostada isgaarsiinta Soomaaliya ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo hagi lahaa qaabka ay u howlgalaan shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya iyagoo hoostagaya wasaaradda boostada isgaarsiinta shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay milkiilayaasha shirkadaha isgaarsiinta hay'adaha sida gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah howlwadeenada jaamacadaha iyo ururada bulshada rayidka ah iyadoo bangiga horumarinta Afrika uu soo bandhigay warbixin oo horey ugu diyaariyay qaabka ay u shaqeeyaan isgaarsiinta Soomaalida ujeedada ugu weyn ee shirkaas ayaa waxa ay ahayd in laga wada qayb qaato warbixintaas wixii talo ama fikir ah lagu horumarin karo isgaarsiinta gabagabadii shirkan ayaa wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Ibraahin Aadan ayaa waxa uu sheegay in bisha Juun ee sanadkan qorshahoodu uu yahay inaysan jiri doonin shirkad isgaarsiin oo aanan sharciyeysnayn oo iskeed isaga howlgasha laakiin waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto fursadan oon ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa in nidaamkii hore uu isbedelay oo telecommunication sector-ka Soomaaliya ama isgaarsiinta ay soo gashay xilli cusub yani waxaa isbedelay habka hore lagu shaqeyn jiray oo hadda waxaan ku jirnaa hab shirkadaha isgaarsiinta ay hoos imaanayaan sharci golaha wasiirada ay ansixiyeen taa macnaheedu waa maxay macnaheedu kooban waxa weeye business as usual ama shaqada iska socotay qof walba wuxuu iska sameynayay way dhamaanaysaa waayo waxaa jira sharci kala haygaya shirkadaha isgaarsiinta iyo consumer-ka ama qofka isticmaalaya telecommunication-ka Soomaaliya marka arrinta ugu muhiimsan horta waxaa weeye in arrinta la fahmo oo mujtamaca Soomaaliya ama qofka Soomaaliya muwaadinka ama ka shaqeeya shirkad isgaarsiin ama hanti uu leeyahay jirinaya shirkad isgaarsiin inuu ogaado horta bal horta shuruud isbedesha maxay keeni kartaa taa waxay keeni kartaa in waxyaalo awal jiri jiray ay istaagaan bisha Juun ee soo socota waxaa laga yaabaa shirkada jiri jiray inaysan jirin oo laga joojiyo serviceka sameyn jireen yani waa dramatic wax isbedel weyn weeye yani oon awal arag maxay u dhacayaan arrimaha waxay u dhacayaan shirkado badan oo waxaa jira waddanka ka shaqeeya oo laga yaabo inay license lahayn taa ma soconayso oo waa arki doonaa mar dhow shirkadaha qaarkood inaan la arkinba mar dambe oo masalan kuwa dhibka nagu hayeen ognahay ee u isticmaala masalan nambarka 252 ama isgaartinta Soomaaliya si aan anshaxa Soomaaliya ku jirin dhaqanka ama diinta Soomaaliya aan shaquba ku lahayn kuwa horta way soconayaan kuwa nidaamsan ee aan naqaanay shirkadaha waaweyn ee ka jira Soomaaliya naftooda isbeddel ayaa ku soo fooday arrintan wey marka arrinta aan rabo inaan isla fahmo qofka investorka ama qofka lacagta gelinaya shirkada inuu ogaado shirkada nafteeda horta sharci ma leedahay waayo markuu sharcigan hirgalo oo baarlamaanka maro haddaba sida sharciga oo golaha wasiirada aan saxiyay sharciga ayaa hadda lagu dhaqmayaa taas tilaabada ugu horeysa waxay tahay horta shirkadaha isgaarsiintoodan
إنه كسر نظام وزير دو إيران عليه شركة بان هيوان جرا شركة بان كوشة قيا فريق بسنج ما سبعة سبيكترم كخدت بان كيس مالا نمبر بلانك واسدة أرين تومو مهم هدي بتاعين تاي ومرد ولا نسوي حيري أو حال ربع أرض لايسنسس كأما شروها يكوشة قيان نفترض إلا سبونسي محمد حسين محمد يونيفرسال تي في مدحوينها مامون قوليت كابوت لان عبد ولي محمد علي قاس ايا وحو كور بيحيا ايا شركة نعي مقالة قرى ويكاسو لوغا هد لي هيكسي قعصوب الصوماليا عمر محمد صومان ايا وكان كسو دري قرى وي شركان او اها مد هير عالمي اه اسلامار كان اي سيوين وقدح مقدين مدح دا دلالك ديغ بحياش عالم كا اي تاقير ارمه قرقار كدلك صوماليا وحا مانتا لغو قبتي حارونتا هي اد علمي باريس تبنتي لان اي مقالة قرى وي شركان ايه وحا كاقيب غلي مدحوين عبدولي محمد علي كوحيجين كيسا قدون كبارلمانكا هلبانو وزيرا كاترسان بنتلان ايه سفيرا دا دالكا صوماليا وچوغا دلالكا دقالها كو تاقيرا دالكا صوماليا سيدوكا لشركان ايه وحا كاسوقيب غلي وزيرا دا قرشاينتا ايه تعلين تسرى ايه دولة دا فدرالكا دالكا صوماليا كواسي اوقيب كاها حبنها الدولة دا دحي ايه كاقيب غلكا شركان وزيرك وزارة قرشين الدولة الفدرال كدلك الصومالية سعيد عبد الله الدني أو أن مدش الشركة كل كلمي وحقو إيجو حمي أهمية دجارك أه الدولة دحاي كل دهاي كقيب جالك الشركة ما أنت جرى ولا جو قبتي سيد الله سعطان ما أنت حلو قبتي شر ود التشيئة أو بنتلان يف دولة الفدرال ك ود الجراء لقعتين هي أدها دق بحليش عالمي تاسو لوجو هلاي سيدي لودر درجرين لها daaqii loogu deeqay dalka Soomaaliya oo Puntland gaar ahaan looga hadlayay meelaha ahmiyadda iyaga u leh iyo sidii loo gudageli lahaa wax qabad muuqda oo la taaban karo taas ayaa maanta loo yimid shirku aad buu ficnaa si wada jir ah ayuu maaragtay loo daadihinayay aad baan ugu faraxsanahay wixii qabsoomay waxaan rajaynaynaa waxyaabaha dhiman inay qabsoomi doonaan waqti ku haboon madaxweyne Cabdulle Maxamed Cali iyo wakiilka ururka midowga Yurub ee Soomaaliya ambassador Michel Sarvone oo markii uu shirka soo dhamaaday kadib si wada jir ah u qabtay shir jaraa'id waxay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirkan ka soo baxay sida uu ku waramayo madaxweyne Cabdulle Maxamed Cali Gaas beesha caalamku waxay noo cadeeyeen maanta inay diyaar u yihiin inay Puntland ku taageeraan horumarkeeda inay Puntland ku tixgeliyaan wax ayadu ay qorsheysatay in ayada lagu taageero ay soo noqono wax ayada loo yeeriyo inay qabsato taasa ugu muhiimsanayd ay aan tusno baahida aan qabno iyo ujeedada aan ka leenahay horumarka dalkeena iyo waxa aan higsanayno arrintaasi aad ugu weyn ugu taageereen waana ay ku mahadsan yihiin sida ay u soo dhaweeyeen waa tani waa bilowgii weeye waxaan rajaynayaa in shirar dambe aan isugu soo laaban doono ama wadamo dar ha noqoto ama iyaga guud ahaan ha noqotee shirkan maanta ka dhacay magaalada Garoowe ayaa waxa uu yahay mid muhiimad gaar ah siinaya dowladda Puntland kaasi oo saldhig u noqon doona kaalinta ay Puntland ku leedahay qorshaha higsiga cusub ee New Deal kaasi oo ay beesha caalamka u dejisay in ay kula macaamisho dalka Soomaaliya Umar Maxamed Soomane TV-ga caalamiga ah ciidamada amniga ee degmada wadajir ee gobolka Banaadir ayaa howlgalo ay ka sameeyeen degmadaasi waxay ku soo qabteen nin lagu eedeeyay inuu gaari ka soo dhacay degmada Yaqshida Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho ciidamada amaanka degmada wadajir ayaa howlgalo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka fuliyeen degmadaasi waxana ciidamada ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan nin lagu eedeynayo inuu gaari ka soo dhacay degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir madaxa dhanka amniga ee degmadaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku suuragashay in lagu soo qabto ninkaasi eedeysanaha ah iyo gaarigii uu soo dhacay isla markaana lagu wareejiyay milkiilaha gaarigaasi oo goobta ku sugnayd waxana ay u mahadcelisay ciidamada iyo sida ay ugu guuleysteen howlgalkooda waxaan soo qabannay gaarigan oo hada ah ii sheegiyo yarkaan ciidamada ammaanka shaqadoodii qarannimo gudanaayo ayaa soo qabtay waa ka shakiyeen shaki awgii ayaa loo keenay iga waxaan baabuurka dhex saaray sheegi buuggan iyo iyo leesinka waan fiirinay sawir hadii aan ku aragnay dadkii lahay aan
meesha raadin ku sameeynay waan helnay hadda dadkii gaariga lahayd way inala joogan asigana waa qiraal waxa uu sheegay inuu baabuurkan uu soo dhacay tanay hayana inuu gato si uu deeman lagu leeyahay oo isaga bixiyo marka waa mahadsan yihiin ciidamadii halkaas ku soo guuleystay waxaan uga digaynaa dadka falalka noocan oo kala sameeyahay inay ka waantoobaan shaqada degmada waa shaqo aad u adag cid allaala cid falalkan iyo kuwa ka badanba intaas bay isku dayda inay ka qayb qaadato talaabo sharci ah lagu qaadi doona magacayga caashi qaasid maxamed degana degmada yaqshiid gaariga wuxuu yaalay albaabkayga iridiisuu ku baarkanaa wiilkan ayaa igala soo cararay waxaa ii suuro geliyay in aan helo gaarigaygama ciidanka amniga ee degmada wadajir aad iyo aad ayagu mahadsan yihiin baryihii ugu dambeeyey ayaa magaalada muqdisho oo xaaladeeda ammaan ay soo hagaagayso waxaa ku soo kordhay kooxo hubaysan oo dhac u geysta gaadiidka sida gaarka ah loo leeyahay luul xuseen cilmi universal t v muqdisho wakiilka gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee cumaan u qaabilsan geeska afrika cabdalla mubaarak oo gaaray magaalada muqdisho ayaa soo booqday xafiisyada wasaaradda gaadiidka ee soomaaliya cabdulaahi axmed nuur ayaa warkan wuxuu ka soo diray muqdisho wakiilka gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee cumaan u qaabilsan geeska afrika cabdalla mubaarak oo dhowaan soo gaaray magaalada muqdisho ayaa maanta xilli uu booqanayay xaruntii taariikhiga ahayd ee siciid barqash iyo xafiisyada wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dowladda soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda cumaan ay hadda diyaar u tahay inay dib u dhisato safaaraddeedii iyo xarumihii kale ay ku lahayd soomaaliya cabdalla mubaarak ayaa wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ku soo barbaaray soomaaliya waxaana xilli uu ku hadlay afka soomaaliga uu t v ga universal u sheegay in dowladdiisu ay aada ugu faraxsan tahay isbeddelka wanaagsan ee ka jira soomaaliya run ahaan xamar ziyaaraddeeda xamar waxaan ku arkay run ahaan isbeddel badan aan ku arkay inkastoo si yar u socto laakiin waxaan rajaynayaa insha allah mustaqbalan inay hagaagto iyo dadka soomaalida xawyal caalam dhan maaratay dadkooda inay yimaadaan insha allah ilaah hadduu idmo saasaan jecelnahay inaan meelaan helno safaaradda cumaan kadib aan dhisno oon aragno maaratay cumaan inuu la joogto walaalaheeda soomaaliya jamban canaa jam sayid barqashna insha allah waa la ogolaada cumaan dhinaceeda inaa maaratay oo tarmiim lagu sameeyo la hagaajiyo kadib dowladda soomaaliya gacanta laga saaro markaa jirto kismaayaa jirto baraawaa jirto meelyaal badanaa jirto oo aathaar cumaaniya taalo maraan weydiiyey sida uu arko dhaqanka soomaalida ayaa waxa uu ii sheegay inuu aada u jecel yahay ciyaaraha iyo gabayada soomaalida dhaqanka soomaaliga waa jeclahay cayaarta soomaalida waa jeclahay aad iyo aad shicirka soomaaliga naftiisa waa jeclahay aad iyo aadciyaaro kala duwan aa jira oo la dhaho wiilisaqada dhaantada soo maybe inaad maqashay ha waa aqaanaa si fiican cayaarta maarata haya ciyaarta aad ugu jeceshahay oo adiga aad si gaar u daawo kabeebey ugu dambeyn wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda siciid jaamac qorsheel iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi oo maanta soo dhaweeyey wafdigan ka socday waddanka cumaan ayaa dhinacooda uga mahad celiyay dowladda cumaan taageerada ay siisay soomaaliya iyo sida ay u garab taagan tahay maanta oo dowladda cumaan wafdi ka socda oo nin runtii soomaalinimadu ku dheer tahay oo runtii soomaaliya wax weyn horey ugu soo qabtay haddana muxuu ahaa maalmo inala joogaya hadda ka horna mucaawineyn ay dowladda cumaan ayna siisay isagu u ahaa maxay ahayd budhigo u ahaa sida markii u horreysay dowladdu aanay cagabo lahayn baabuurtii u horreysay oo martida dowladda cumaan ay bixisay cabdullaahi axmed nuur universal t v muqdisho jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi koonfur afrika ayaa si heesareysa waxay u soo dhaweeyeen agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha soomaaliyeed general gafo oo gaaray dalkaasi koonfur afrika isagoo u tegay siduu u dhammaystiri lahaa wadahadalladii ay la lahaayeen dhiggooda dalkaasi koonfur afrika wixii hadda ka dambeeyana markaasi uu baasaboorka soomaaliga ah ay aqoonsatay dowladda dalkaasi koonfurta afrika wariyaheena deeq darajo ayaa warkan ka soo diray koonfur afrika agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha soomaaliya jeneraal cabdulaahi maxamuud gafo ayaa xalay si weyn lagu soo dhaweeyey garoonka caalamiga ee capton international iboard
iyadoo soo dhaweyntiisu ay si weyn uga qayb qaateen qaybaha kala duwan ee jaaliidaha Soomaalida South Africa iyo odayaasha dhaqanka. Wuxuuna jeneraal Gaffo loo sii gelbiyey hoteelka Kryptonian halkaasi ay ku sugayeen qaar ka mid ah jaaliidda Soomaalida. Wuxuuna jeneraal Gaffo ugu bishaariyey Soomaalida South Africa inay heli doonaan baasaboorka Soomaaliya maalmaha soo socda, isla markaana dowladda South Africa ay aqoonsatay isagoo sharxay qaabka loo qaadan karo baasaboorka Soomaaliya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan la xusuusiyo sanad ka hor waqtigan oo kale nimid waxaan la kulannay anigii waxaan ahay wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda, waxaan la kulannay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan la kulannay qolada immigrationka madaxda u ah, waxaan la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda. Intaba waxayna weydiiyeen gabadhii ugu horreysay wasiirka arrimaha gudaha ahayd, waxay nagu tiri markaan baasaboorka u dhiibnay arrintii kala hadalnay immigrationkooda, waxay weydiisay waxay ku tiri oo maxaad u haysatiin baasaboorkan kaayaguba ka sarreeyaay, ilaahayna waa og yahay tiraahi dadana ku qoreed. laakiin qoladaas haddana waxayna weydiiyeen in la siiyo security fisher baasaboorkeenna ku saabsan. security fisherkii baan siinay 5 bilood bay nagala maqnaayeen. 5 bilood ka bacdi jawaabay noo soo celisheen ah inay baasaboorkaasi baasaboor fiican yahay, aqoonsadeen, dadkan wax ku sii doonaan dowladda Soomaaliyana ay mas-uul ka tahay baasaboorkaas, saas darteed ay qaadanayaan. sidaas horta sidaas waa socodkeennii. sidoo kale gudoomiyaha Safe Somali Community Yuusuf Cumar Axmed oo madasha shirka ka hadlay ayaa u mahadceliyey wafdiga dowladda ka socday, isla markaana soo bandhigay baahida ay qabaan Soomaalida South Africa. hadda he anagu haddana reer Kibton waxaan aaminsanahay dowladdu xagga iyo inaysan khawtin soo dhaafine, waxaan rajaynaynaa inaad tusaale u naqan doonto madaxda qaranka oo kaa dambayso. marka reer Kibton haddaan nahay, waxaan aaminsanahay inaan gogol u naqanno Soomaaliya dowladdeedu inay marxaladda ay maanta ku sugan tahay ay ka baxdo. haddaan tusaale u soo qaato, 30 oday ee halkan fadhiyo waxay u midoobeen inay caawiyaan qaranka Soomaaliya. 30 oday oo hadda daarbaasta uu gudoomiyaha u yahay waxaa ka go'an xataa contributionka inaan qarankayna ku celinno waddankan South Africa. dadka ku nool midka ugu yar wuxuu ka fikirayaa qoyska. madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Odoga Cabdi Xasan Cawaale ayaa sheegay in maamulkiisu ay xoogga saari doonaan waxbarashada ardada Galmudug xilli uu ka qayb galayay munaasabad lagu dhagax dhigayay qayb lagu kordhinayay iskuulka SYL ee magaalada Gaalkacyo. Liban Cajiib ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo. munaasabadan oo MCR sare loo soo ogaasimay ayaa ujeedkeedu waxay ahayd dhagax dhigidda qayb lagu kordhinayo iskuulka sare ee SYL ee magaalada Gaalkacyo oo ay dhiseyso wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug oo gacan ka leysa USAID oo muddooyinkii dambe deegaanada Galmudug ka waday howlo lagu horumarinayo goobaha waxbarashada ee ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Janaa Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid, xubna ka socda golihiisa wasiirada ardada waxbarashada iskuulka SYL ee magaalada Gaalkacyo. iskuulka la doonayo in la dhammaystiro ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka taagnay dhibaatooyin fara badan oo ugu horreyso xagga nadaafadda iyo in ardada aysan ka helin gudaha iskuulka waxyaabaha asaasiga u ahaa waxbarashada. ardada iskuulka ayaa wajidooda waxaa ka muuqday sida ay ugu faraxsan yihiin in la dhammaystiro iskuulka sare ee SYL ee magaalada Gaalkacyo. wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiqaadir Xaashi Dhaladhalo ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ku mashquulsan tahay horumarinta waxbarashada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. muuqda ee wasaaradda waxbarashada mashruucan waxaa wasaaradda waxbarashada ugu deeqay hay-adda caalamiga ah ee USAID. waxaa kaloo jira iskuulaad kale ee la wadaaga mashruucan oo kaleeto laga fulinaya mar dhow oo ay ka mid yihiin dugsiga sare ee Mudug iyo dugsiga sare ee Ceelguula iyo sidoo kale iskuulaad kale oo ayagana dhisma cusub oo ballaarin ahayn. marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hay-addaas naga caawintay inaan maantayto u taagannahay in la ballaariyo dugsiga sare ee SYL. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay ka go'an tahay xukuumaddiisa horumarinta waxbarashada ardada reer Galmudug. dadka waxaa deeqaa dadka maantay Soomaaliya maanta lacaga ma deeqo loo qaybiyo Soomaalidii raashin loo qaybiyaa loo keenaa ma deeqo kulligeed Soomaaliya ma deeqdo. waxaa deeqa
waxay tahay waxa deeqa waxa weeye waa waxbarasho weeye waa waxbarasho weeye dadka aqoon baa deeqda aqoon baa kala gaarsiin karta maantay inay intaanoo arday ah dugsiga ay wax ku baranayaan madaxweynaha maamul goboleedka banaadir isteed cabdulaahi dheere ayaa iska casilay xilkiisii kadib markii uu sheegay inuu batay isqabqabsiga iyo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada loo sameynayo dalka wuxuuna dadka gobolka banaadir ugu baaqay inay markaasi taageeraan maamulka gobolka banaadir wariyahan axmed nuur cali maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada muqdisho cabdulaahi maxamed oo loo yaqaano cabdulaahi dheere oo hore uu ahaa madaxweynihii maamulka banaadir state ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada muqdisho waxa uu sheegay inuu iska casilay jagadaasi kadib markii sida uu sheegay ay bateen khilaafaadka u dhexeeya dadka soomaaliyeed ee ku aadan maamulada looga dhawaaqayo gobollada dalka soomaaliya cabdulaahi dheere ayaa ka codsaday dadka soomaaliyeed ee ku nool gobolka banaadir iyo nawaaxigiisa inay la shaqeeyaan maamulka gobolka banaadir ee dowladda soomaaliya isla markaana ay joojiyaan khilaafaadka la xiriira maamul u sameynta gobollada oo si weyn looga dareemayo qeybo badan oo ka mida waddanka soomaaliya ma kadib markaan bulshada qeybaheeda kala duwan aan la tashanay oo ay ka kooban tahay banaadir state kadib markaan aragnay dhibaatooyinka ka jira shabeellada hoose oo saddex gobol iyo lix gobol iyo afar gobol iyo waxyaaba lagu diriraayo shan qaybood waxaan aragnay in aan maamulkan gobolka banaadir oo ah dadkii u dhashay deegaanadan banaadir state ninka hadda xilka haya jeneraal maxamed xasan xuseen muungaab ahna guddoomiyaha gobolka banaadir in aan ka wada shaqayno oon kala shaqeeyo habka maamul wanaagga ah waxaa jira khilaafaad dhowaan soo kala dhex galay dowladda soomaaliya iyo maamulkan taasi oo sababtay in xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee maamulkii banaadir state ay dowladda soomaaliya xabsiga u taxawdo hase yeeshee cabdulaahi dheere oo ah madaxweynihii hore ee maamulkii banaadir state mar la weydiiyey in uu jiro cadaadis kaga yimid dhinaca dowladda ayuu beeniyey arrinkaasi may aniga cidna ima soo qasbin ciduna ima soo qoor qaban aniga ayay maskaxdayda ku timid cidna kala furfurtayna ma jiraan sidaad og tahayba aniga ayaa hoggaan u ahay banaadir state wax la kala furfuro ma jiraan dad si qalad oo farsamo xuma dhacda waa jirtaa dad la xiray dadka la xirina waa la sii daayay waana layska afgartay wadahadalaana ku dhisneyd banaadir state waxayna wada garatay dhammaan in uu ninkan yahay ninkii gaarsii lahay doorasho xur ah axmed nuur cali maxamed universal tv muqdisho munaasabad lagu caleemasaaraya ee suldaan ka mid a suldaanada dega ama beelaha dega gobolka hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho hani xaaji maxamed ayaa warka inooga soo dirtay magaalada muqdisho kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro hore xildhibaane ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya odayaal waxgarad iyo haween kasoo jeeda gobolka hiiraan ee bartamaha dalka soomaaliya ujeedka kulankan ayaa ahaa caleemasaarka nabadoonka guud ee mid ka mid ah beelaha dega gobolka hiiraan cabdirasaaq cumar wasiirkii hore ee wasaaradda kheyraadka xukuumaddii hore ayaa kulanka ka sheegay in loo baahan yahay isku duubni waxqabsasho iyo midnimo taana uu sheegay inay ku imaan karto inay helaan hoggaan wanaagsan beelaha dega gobolka hiiraan nabadoon beesha xawaadle inay horumarkeeda ka shaqeeyo nabadoon isku keena beesha xawaadle heshiiska iyo wixii dhib dhex yaalla ka shaqeeyo waa nabadoon dhaqan marka ilaahay waxaan uga baryayaa inuu noqdo nabadoon nabadoonkii ka horreeya oo kaleeta ah xildhibaan cali nuur oo ka socday baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya ayaa isna waxa uu sheegay in nabadoonka maanta la caleema saaray looga baahan yahay ka shaqeynta nabadeenta beelaha walaalaha ah hormuudkooda nabadoonku mar waa nabadoon oo magacaaba ka garanaysaan waa nabadoon oo nin nabad ka shaqeeya waayo oo dadka inuu nabdeeyo raba marna waa mas-uul isaga laftigiisa xildhibaanka hadduusan nabadoon garab taagan haysanin fariintii uu dowladda ka soo qaadana shacabka uma geyn karo shacabku fariinta ay keenaanna ma soo gaarayso nabadoon cismaan axmed nuur gees diir ayaa khudbad uu ka jeediyey kulanka ka ballanqaaday inuu u istaagi doono mideynta beesha maanta loo caleema saaray waqti anaga muslim baana waxaan jecelnahay inaan ugu faa'iidaysanno marka koowaad alla ka cabsi taqwada ilaahay
إن إلهي حسنه وأن ذكره سبدنه أيان جعلنا هاي مثل قطب كلوات إن أنتن تيرو قدبنه هالدعاء لنه ولا ليال وحنسي عدالة ووفنانا أولو شقي دونا وضياشة دقنك باشة حوالي هالدعاء لنه وحن تحقلن سين دونا عد كستو ويتلق لده حسو هالدعاء لنه ولا ليال هان حاج محمد يونيفرسال تي في مقدشو هي أدى جرجر كأه قلم أي واحد يستاي دوكس لغو برتو قرآن ككريم كأه وحين كد يستاي مجال ذا بيلبا إحرن تجبر كاسي باي محدون حسني أي وركاس إنه هيا حل مجال ذا بيلبا يا جبل كباي دور دوكسي قرآن أي كد يستاي هي أدى جرجر كأه برشة قلم فديجذي هاي مجال ذا لندن عارج ذلك إنجليز كأه أي وحولي مجال ذا بيلبا هي أدو إكفل نسا لسدد دوكسي دور أه أوكي على مجال ذا بيلبا labad dugsi oo ku kaliya la qaybo kamid ee magaalada Baydhabo isla markaana markii hore ka sameysana jirid ama ulal isku geeyay ayaa waxa hay'adda gargaarka waxbarashada qaran ay ka dhistay jingado waxana ka mahadceliyay dhisida dugsiyadani qaar kamid macallimiinta iyo ardayda waa kuwan macallimiinta oo ka mahadcelinaya dhisida dugsiga إذا سينك ما سنلاقي خير لسنسي يقدم ولا يهور مريدان من خير خير لأنفسكم نفتيهم أنهور مريدان تجدوا عند الله إليك جسك ولا سنالي لأنك خير كان هكذا بذي دار أمر الله دين بذين كرسو إرورتا دنيا آخرى بلاهي كثوا بوانا كنهاري قرب فينا لك أنت يقولين لهم دري أمر الله أنك جور فلنك عادل فلين لك قرب فالك إريد أفسك أفضل الأنبار ما سندين خير لسنسي لانك امر الله هو لن قال لي ني كلمه يا دنيا خراب لن كلمه دمين دمالك ني على داك غيرك قلم عيد غيرك قلم غير الله يا مس ديكسي يعني كتر قال لي ني لستي ولني لستي دعاء الهي بركاي ما يد انك ما هدي انا ارد هي ادي قلم الله سبحانه وتعالى ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولا اريدين هذا دمادن لكن ولي اخر سنجر يا معنا سي مكم خير على سين جزاكم الله خيرا ايد ايدن ما سنتين سي كاستبا ها اها ته اد غرغارك وخبرشده قلم اي فدغود يحي دلك انغريسكا ايا دغدن لعقات ال ودسي دوكسيدا وخا لو مرسي حرونتا تي في يونيفرسال او كلهي مغالده بيدبو يدونا سداد او جيدان فريي دسيدا دوكسيدا قرانكا محدين حسن يونيفرسال وهياك داو هركا ولنا لا سوتانا وا تلفزيونكا يونيفرسال وركنا و خيدن كغا ايمانيا استوديو سكويا لا مغالده لندن دقاتير اجنبي اه ايا وحي قلينا كبلابين مغالده سي غروي تاسو اي ماركاس كا سو قيب غليا اما لوو سمينو قليمداسي عدد بدن او ككل ايمانيا غودها دالكا سوماليا وريهنا وبحيا وركاس كا سو درتي غروي dhaatir tan ka timid dalka Yaban ayaa waxay hawlo caafimaad oo isugu jira qaliimo guud iyo baaritaano maanta ay ka bilaabeen xarunta qara medical center ee magaalada Garoowe iyagoo joogi doona muddo laba asbuuc iyadoo ay jiraan dad inta badan ee dalka dibadiisa si ay u soo helaan caafimaad ayaa haddana dhaatirtan ay fulin doonaan hawlo caafimaad oo kala duwan Faisal Maxamed Warsame oo ah maamulaha xarunta qaran ayaa ka warbixiyay dhaqaatiirtan iyo hawlaha ay qaban doonaan muddo laba asbuuc maanta waa furitaankii campaign-kii oo dhaqaatiirta Yemenita oo ka yimid wadanka Yemen taasoo ay kaliyeen dhaqtar Amin oo ku taqasay cudurada sanka cunaha iyo dhagaha ENT iyo dr Fadli oo ku taqasay cudurada qaliinka guud general surgery team waxay joogi doonaan muddo laba asbuuc إن شاء الله هوسنا حب رامي سامان تمان توفر تانكي وحنا رجينا إن لوقف عيدي دينا صومالية أي وقت وجامي هاي دخلت تحوي ما دين كيسس كبدنا دي بدها لو عاد ولا حلين وعي إني حاليا مد بدنا وعي شقين وعي مني هلكن الحمد لله بالعالمين دب بدنا إلهي دي يمن هلكن وكون ناجحين وحنا دت كاس فكر يما دان قبل الله صومالي دان كونفورتا إسام كفايف إثيوبيا قبل الله دحه يقبل الله بنت لامبا يوقي قبل دكتور فالي oo ku hadlay afka dhaqaatiirta ayaa asna ka hadlay safarkooda iyo shaqada ay u yimaadeen Puntland ان شاء الله اليوم هذه تعتبر هذه الزياره الرابعه لمستشفى قرن وسوف نقوم ان شاء الله بالمخيم هذا لمده اسبوعين نقوم بمعالجه ان شاء الله الحالات
حلي من فارح سلب جامع وضي ميت كم دادت كيوي من دخاتيرته أيها أصنع شيء جاي إن باهل لوق بيدد أقان دارقوله أري ما عافي ما تكا كي حنونا دا أقعد شري ميلها فك فك إن سيقرش كوجي رادو إن هل كان يوي مادان وماشي تمك كون أو دولار كعجب بحشرتي أي لقي يا وين كعجب بحضر بعمر شم بقول أما كون دولار بع إن إكسامبل هداني مكوس وقعتو أنا وحن وضع إن نكانو حنونسن ساس من مانته فرمسي كانوا كنا يدخاتير تن كتمي يمن عادي عاد من دخاتير تو سود ويننا وان وجم هاد علينا نا وحنا دات كدد وينها إيو دات كديك أنا دهير بلام بانك عطسنا يا إني لس عدان دخاتير تك إيمان سد بدها أو أي كفائدة استان عافي ماتك وأه شيء مهم وأهنا لك استا أي دخاتير تن مهمة دايو تمي جرا ووحي تاي إن يسميان قلينا كلا قدسن تاسو أي دات ككودا قن مجال ده أيوة هذه كران دل كدي بديسا وزيرك أرمها جودها حمن يحب حسن عبد الله محمد ولها اللي تي في كان يونيفرسال أي واحد وكبر بحية كرمر وكنت جاي دجا نهوسي ماذا حمن يحب محمد محمود وأذن أي ورك كسود ري عداده وزيرك أرمها جودها معمول كحمن يحب ولها اللي تي في كان يونيفرسال أي واحد وكبر بحية كرمر وكنت جاي دجا نهوسي ماذا معمول قبلات كحمن يحب حسن عبد الله محمد وزير كارمها جودها يا وحى أوش شجعين كرمير كوكوت جيد دجان ندى هوسى ماذا معمول كحمان يحب ولا شيء كيسوا حاسيدات كره جوراجا لجوع يقل لها إن كش قيا نبضة سدوا كلاتنا يوسف دوين لهاين دتك أسر رب رعيد دجان ندى أكد إن ربابكو دتك عرضة ترى معلمه الله صار في كسونا حرضة ترى يا حد وحان إله سبحانه وتعالى سير رب ولا نقد دقي حريضة يا أقر شيء باليدي وحى آدي آد بقول كي وبقول أنت بدن قلب حمل يحب سامي راب آدي آد وفر بدن مركا ما أنت بقول شيء أنا وحى هدتك ديجانكو سدي نقال لو داخل حسين نبضة سدي بيه لو عبد حسين نبضة سدي دمان داخل قلك لو ماي لو دقي لهاي سيد دولك بيهو بدهين ما دام الرب قد انت بدن والرب دولك دان كداي دولك داق له ان هاد اللي دقو مركا كبعدين دولك بيها لنا لغير ديغان انت الرب كجرو لنا عكلا توسيرك ايا الشيغين اضي اشي وحقرت كيو لكل ما اسلقاتين ان اي كشاق ايا نبدا سيدو كلاتين اي سودو ويان دادك سورو براعي قاتين دادكي وحقرت كاهاي اضي اشي دادكي قراغ احابا إن أي سؤال دويان دتك عن كده إن رابكو مريء دجنائيين وصار راب راعي نقاني برواغذان وصار راب راعي وحين رقعتين وإن أقبل إن أي سؤال دويان حول الله شبايان بخنت أيق كورايان هدي الله إدمو حول الله ورعبنا يو وإن رقبلان دتكون ويكبر رسيهن كل أمة مسلمين تنو ورعلا كرمارك وسيرك يا وحو وكسو آذي يا حلي مالمه اللي صور دعفي رابب حوغن اي كد اين ديغان الدور اهو سيمادة معمول قبلات كحماني يا حيب محمد حمود وادن وين الروق رحيا يا وحو لقو قاضي مغالا كتالا وغويقا دالكاس نيجيريا وين ردان ايا الله شيغي انو كنتان انك بضان تضب ايا الطبان قف الله شيغي ان احاين كوو رشايا دالكاس نيجيريا magaalada oo qaro xukada ayaa magaceeda waxa la yiraahdaa Alagarno oo ku taala gobolka Boono ayaa u dhameeshay lagu afdoobtay in ku dhaw 200 oo gabdhood oo iskuulay ah wararkan ayaa yimid ka dib markii laba maal aan dhugu celiyo wararkan ayaa iimaanaya ka dib markii laba bambaano oo mataanaha lagu qarxiyay magaalo bartamaha dalkaasi ku taala ee Jos kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 118 qof madaxweynaha dalka Nigeria Goodluck Jonathan ayaa cambaareeyay weerarada qarxiyada ah waxana uu sheegay inay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada inkastoo madaxweynaha lagu dhaleeceeyay inuu ku guul dareystay in dadka dalkaasi ay helaan amaan kor inta aanu qarxiyada dhicin halka qaruxu ka dhacay waxay ahayd mid aad u mashquul ah oo dad badan wax ka iibsanayna macaamiishooda qarixii ugu horeeyay markuu dhacay ayaa 20 daqiiqo kadib waxa dhacay qarixii labaad iyadoo waliba dhaawacyadii ka dhashay kii hore loola cararay isbitaalada waxana meel walba daasana hilibka iyo xubnihii dadka inkastoo aan la ogeyn cidii geysata weeraradaas haddana kooxda Boko Haram ayaa hore u bartilmaameysatay magaalooyin ku yaala dalkaasi iyo waliba kaniisada ku yaala dalkaasi
intaas ayaan daawadeen waxaan ku soo gabagabeynaynaa war wixii aan idiin hayno oan idin kaga soo gudbanayna telefishinka universal studiosa ku yaala magaalada london anigoo tolwaaye ayaan idiin soo jeedanayay intaan warkan warka xiga haddii allah wadana ogolaado aan mar kale ku kulmi doono aniga intii kala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.